madaxweynaha waxaa isna u fiicnayd, soomaalina u fiicnayd, kan isaga ka dambeeyana u fiicnayd. 8 Febraayo heshiiskii Sebtembar, caqabadaha iyo inuu ka ilaaliyo tabashooyinka, oo 8 Febraayo uu xilka ku guuleysto mar kale, ama uu haddii laga guuleysto wareejiyo. Waayo waxay ugu fiicnaan lahayd, isaga u fiicnaan lahayd waxay u ahaan lahayd nin maalintii la doortay dib loo doortay, ama dib ama cid kale ku wareejiyey, ama waxay u ahaan lahayd nin ballan maalin uu qaaday ka soo baxay, ama Soomaalina waxay u ahaan lahayd inay heshay maalin madaxweynahooda uu isbedeli karo, madaxweyne kale iman karo. Dadka Soomaalida taas u ahaan lahayd. Ka dambeeyana waxay ugu ahaan lahayd 8 Febraayo waxay ku noqon lahayd xujatu calayhi, waxay noqon lahayd wax maalin kasta 4 sano markaa soo dhabaa 8 Febraayo soo socota, dhow madaxweynuhu uu orordo oo shaqeeyo oo dhowrinyo maalinta laba dhaafi karo, madaxweynihii horeba ma dhaafin, aniguna ma dhaafi karo, sida Puntland 8 January ay u noqotay maalin 5 sano marka la joogo, la dhaho 8 January waa soo dhow, madaxweynuhu markii 6 bilood ka dhimantahay uu doorashadii dedejiyo, howlihii diyaariyo, baarlamaankii la raadiyo, shaqadii la qabto, sababtoo ah 8 January ma dhaafi karo. Ilmaha yar ee garowga jooga iyo ka boosada jooga iyo ka baran jooga way og yihiin madaxweynaha Puntland 5 sano markuu dhaafo, 8 sano marka 8 January marka la gaaro doorasho in la qabanayo, ama ha soo laabto ama cid kale ha soo laabato. Sidaa oo kalaa rabna in dugsiyada caruurta loogu dhigo, taas fursadda madaxweynuhu way naga lumiyey, Soomaalina waa ka lumiyey, siyaasiyiinta kalena waa ka lumiyey. Burburkii kadib, waxyaabaha keliya inoo badbaaday waxaa ka mid ahaa inaynu ilaashan jirnay nidaamka dowladnimo ee dhinaca doorashada. Arrimaha bulshada waxba inaga khaldami jiray, siyaasadda waxba inaga khaldami jiray, amniga waxbaa laga yaabaa dhalilay inay ka jiri jireen dowladii kala dambeeyey. Burburkii kadib, laakiin hal wax baan ka sinayn, waxaan ka sinayn 4 sano markay dhammaato teeramka, in dalka doorasho la geliyo, process la geliyo, dalka heshiis doorasho lagu galo. Marka hadda xoogaa caqabada jirta waxay la xiriirtaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waqti uu ka dhammaaday kuraasti ayay kusii fadhiyaan iyadoo aan heshiis doorasho la gelin, waqtigiina uu naga dhammaaday. Taas baa culays badan ugu haysa dadka Soomaaliyeed, baan ku haysa qof kasta, hooyooyinka, dhalinyarada, caruurta, cid kasta oo maaragtay meesheeda ku damqanaysa. Marka waxaa muhiima in wax isbedelaan iyo in kale iyo aragtiyuhu waa meesheeda, laakiin waxaa muhiima in dalku jaan qaado doorasho cagaaw galo. Maalin dhowto oo aan sidaa dabcan aan ka hadlayay Clubhouse-na iyo xarumaha kale warbaahineedna waa ka hadlay, dadkii waxaa su-aashaas aad bay usoo laalaabatay, laakiin waxaan rabnaa inaan dadka u caddeeyo. Puntland waa dowlad ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii Puntland ka hadlaaba Soomaali way ka hadlaabeen, wixii Soomaali ka hadlaabana Puntland way ka hadlaabeen. Meesheeda ayaan ku dareemeynaa taaha la ogaado. Arrimaha gado iyo arrimaha sheegay sida kale, heshiiskii 17 Sebtembar oo lagu heshiiyey halkan, habraacyadii ka soo baxay markii la damcay in la hirgeliyo, 3 arrimood baa tabashooyin iyo caqabado ka soo laabteen. 3 arrimood in la xaliyo baa xilligaasi lasoo jeediyey. Gedo keliya gaar uma ahayn, Puntland keliya gaar uma ahayn, Jubbaland keliya gaar uma ahayn, waxaa kow ka ahayd arrinta Somaliland, waxaa ku jirtay arrinta gudiyada, waxaa ku jirtay arrinta gedo, qodob ka midaba ahayd. Laakiin dama garan karo sabab markasta gedo keliya loo soo qaadayo, oo xitaa 2 qodob kale ee muhiimka ahaa ee tabashooyin ka jireen. Dabcan waxaa filayaa in la marin habaabiyey oo laga dhigay sidii in Puntland gedo keliya u heelinaysa iyo Jubbaland. Marka arrintu waa intaas, 3 qodob ay ahaayeen. Hadda